qof kasta oo annaga naga mid ah oo halkan jooga ama codkeena dhegaysta inuu ku noqdo bulshada ciddii uu arrintaas ka wacyigelin karo ama uu ka celin karana uu ka celiyo isagoo uu ka bilaabaya qoyskiisa, carruurtiisa ka bilaabaya. Haddii odayga reerku uu balwaddaas isticmaalo, isaga laftiisa in laga wacyigeliyo looga digo, la yidhaa waxaanu dhibaatayn noo keenayaani duqayow nagadaa. Maxaa yeelay carruurtu markay dhashaan oo garowsadaan, waxa gurigooda laga isticmaalo lagama wacyigelin karo. Maxaa yeelay waa inuu raaco wixii waalidka uu ku arko. Haddii waalidkii uu mataqaanaa daroogada isticmaalayo, lama dhihi karo maxaa cunug uu isticmaalay ilaa waalidkii uu kasoo gaaray. Waalidkiiaa kasoo gaaray waa wax iska caadiya. Marka yacni ama ha ahaato qof weyn oo waalid ah, ama ha ahaato dhallinyaro rag iyo dumarba, waxaan rabaa inaan dhammaanteen isu xilqaano, inaan daba qabanno bulshadeenna sii baaba'aysa, dhalinaysa mustaqbal la'aan. Mustaqbal la'aan ayay ku keenaysaa ubadka. Haddii ubadkii iyo da'di soo koraysa ee mustaqbal la'aan ay ku keentana, bulsho wada mustaqbal la'aana ayaan dhaxlaynaa. Bulshada waxa difaaca waa dadka da'yarta ah. Dalka waxa difaaca waa iyaga, bulshadaa difaacda. Kadib marka ay fahmaan waajibka ka saaran dalkooda, sidoo kale waxa horumariya dalka waa bulshada ama waa dadka. Marka yacni haddii dadku marka ay kaalintoodi gabaan oo ay noqdaan kuwa la yaala ee maandooriye, dalkan yaa u maqan. Dadkeenna kuwa hadda yaryarkaha dhashay iyo kuwa dhalan doona, yacni yaa badbaadinaya, yaa ka celinaya khaladka, yaa yacni dalkii inay difaacaan oo ay horumariyaan, yacni yaa u sheegaya, yaa gaarsiinaya. Ile nolosha adduunku waa qoro isu dhiib. Marka meeshaas halistaan ka aragnay, halistaas iyada ah ayaan rabnaa inayan ku baahin bulshadeenne laga barqabto. Runtii arrintaas si kasta oo loo maleeyo inay khatar tahay ayay kasii weyntay kana xanuun badan tahay. Waxaan rabaa marka inaan la sahlan qof qof aan u tabliiqino, qof qof aan ugu dadaalno. Marka wacyigelintu ay naga soo dhammaatana, si ficil ayaa loola dagaalami doonaa biidni illaahi alkariim. Marka maantii munaasabaddeennu waa sidaas. Degmooyin aan badnayn ayaa noo haray, dhammaan degmooyinka inta badan waa soo marnay. Marka maandooriyahaas khatarta ku haya bulshada, inaan mataqaanaa bulshadeenna ku noqonno ubadkeenna, yacni carruurta hadday yihiin kuwa waxbartay iyo kuwa aan waxbaranba, inaan ka celinaa nalka rabaa gacanta aan ka qabanno. Intaa kadib, bulshada helwaa ee maanta aan la joogno dadaal badan ayay sameeyeen. Ayagana waxaan rabaa inaan si gaar uga mahad celiyo, maxaa yeelay dagaalada sokeeye ayaa wax badan oo abuurmay oo dantii guud in layska dhisto ayaa abuurantay. Maamulka iyo bulshada isku duuban waxay dib u soo celiyeen dantii guud, goobihii danta guud, wacyigelin loo sameeyey kadib. Marka arrintaasna yaa laga caajisin oo ha la sii wado. Goobaha danta guud waxaa ka mid ah xarumihii bulshada loogu adeegayey oo MCAJ-du ay ka mid yihiin, saldhigyadu uu ka mid yahay, maxkamaddu ay ka mid tahay, iskuulku uu ka mid yahay, suuqu uu ka mid yahay. Haddii intaas lagu wada habsado oo dhammaanteed dan gaarha laga dhigto, xaggee dadka loogu adeegaa? Hooyadee dhallaanka xaggee lagu daryeelayaa? Xaggee wax laga baranayaa?
xaggee xaruntii maamulka oo mataqaanaa adeegyada dowliga ah laga qaadan lahaa, xaggee mataqaanaa laga qaadanaya? Marka qofku inuu yacni ama kiraha dego ama boos uu leeyahay hadegee inuu danta guud ka waantoobaa la rabaa qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliya, maamul kasta oo degmo joogana wuxuu mas-uul ka yahay guud ahaan bulshada, gaar ahaana danta guud oo bulshadu ay leedahay. Maxaa yeelay haddii bulshada iyo shacabka haddii mas-uuliyadda iga saaran tahay, hantidoodana waa iga saaran tahay. Hantida qofka waxa uu gaar u leeyahay asagaaba u taage oo kaaga dadaal badan. Laakiin waxaad moodaa midii danta guud cid isu xilqaantay inaysan jirin oo bulshadu ayan wax badan xil iska saarayn. Laakiin maamulka mas-uulka ah wuxuuna kaashanayaa isla bulshada, isagoo fahamsiinaya yacni shaygan in bulshadu leedahay oo ay wada leedahay, ma kala laha, ay wada leeyihiin. Marka dadaal badan ay sameeyeen, dadaalkiina sii wada, waxaa idin haray gacanta maamulka ku soo celiya, kadibna isla bulshadii shaqsiga u qaadatay si wada lahaanshaha ugu adeega biidhnillaah. Marka ujeeddadu waa sidaas. Waxaa la rabaa marka guud ahaan in amnigii laga wada shaqeeyo, goobay danta guud dhowritaankoodana laga wada shaqeeyo, nadaafaddiina laga shaqeeyo, bulsho iscaawinta oo isu gurmatana kulli la noqdo. Waxaan wadnaa hadda sidaad arkayseen waddadan laamiga ah oo aan rabno si casri ah in laami looga dhiso. Laamigaas marka yacnii waxaa isu xilqaamay oo dadaalkeeda wada waa dowladda, maxaa yeelay waa kaabayaashii dhaqaalaha, waa horumarkii yacnii dalka, qaybtii uga aadaneed dowladda waa. Dadka maxaa uga aadan waddadaas ilaalinteeda, inaan si fudud loo burburin, inaan loo ogolaanin qashin iyo dhiiqo iyo wasaq dhex taalla. Annaguna waa ka taxadiraynaa meelo godan oo biyaha iyo dacda ay wasaqdu ay fariisato inayan yeelan, waa ka taxadiraynaa. Marka waddadu waa inay nadiif noqoto, waa inay dhalaalayso, waa la nalayn doonaa haddii al eedmo, meel qurux badanaan rabnaa inaan ka dhigno biidhnillaah. Sidoo kale kuwa waaweyn oo la bixinayo oo inta lagu soo durqay hadday 30 ama 5 laga dhigay, ayadana meesheedaan u celinaynaa. Mustaqbalkana waxaan rabnaa ama xaafad ha ahaado ama laamidaada ha ahaadee inay waddooyinkeenu dhan ay yihiin ama laami ama interlog. Magaaladan waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Marka bulshada marka kaalinta ay leeyihiin haddayan ka qaadan horumar lama gaari karo. Waddooyinkaas oo dhammaantood laga dhigo maxaa la yidhaahdaa interlog ama laami, waad dareemi kartiin sida ay bulshada ay fursad wanaagsan ama bilic ama qurux ugu tahay, siday adeeg wanaagsan ugu tahay, waad dareemi kartiin. Magaaladan qashinka iyo bacaadku uu hareeyey in meesha laga saaro oo magaalo qurux badan oo magaalooyinka horumar ay la tartanto, sidaasaan rabnaa bulshadeedii annaga ah. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiime dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo
صدح بقول أوفرين قراليبا وقشوب EFC بلاس كاقا حدك تطبر لباتاني أفر حدك نمبر كا حدك لعكتا أفر جيس أما كاركا كوهادل كا حدك بقول لباتاني اللح أفر جيس كدبنا راعة الم